marka runtii inaan isugu tagnay ciidanka booliiska oo aan lagu haynin aan lagu halaynin kaliya budgetka yar ee dawladdu ay siiso iyo saraakiisha markaas u xil saaran kaliya inaan lagu halaynin ganacsatada Soomaaliyeed iyo waxgaradka Soomaaliyeed siday haddaba u barbartaagan yihiin inay u garab istaagaan marka runtii cid kasta oo naga caawisa dhismaha ciidanka booliiska waan uga mahadcelinaynaa waxaan ku jirnaa waddan hadda soo kobcaya oo runtii si xawli aan dhihi karno dib u dhiska uu u socdaa dhinac kasta markii laga fiiriyo kaabayaasha dalka waxaan rabnaa sidaan u dardargelin lahayn inaan u xoojinno maaragtay xirfadda iyo maaragtay qalabka ciidanka booliiska uu ku shaqeeyo inta inaynu xoog aan u dardargelinno ayaan u baahannahay waxaynu soo marnay waqtiyo adag oo ciidamada iyo dadka Soomaaliyeed ay ku soo shaqeeyeen cabsi iyo rindud oo qofku uusan xor u ahayn inuu ku tago goobaha uu ka shaqeynayo ama xafiisyada dowladda si xor ah inuu u tago uusan markaas uusan kari karin oo ka cabsanaya in jidka loo galo ama uu ka cabsanaya muuqaalka dowladnimada in lagu soo raaco waynu ka nimid maantay taas tii ay canab xildhibaan hore canab xasan ay ka sheekeynaysay goobjoog baan ka wada ahayn waxyaabo kaloo ka foolxun baynu soo marnay laakiin maantay dowladnimadii baynu ku xaragoonaynaa xilligan aynu hadda joognayno goobahan oo kale aynu ku caweynaynaa meelo badan oo halkan oo kale ah oo caasimadda ka mid ahana sidan oo kale loogu caweynayaa marka waxay ila tahay moral ahaanna dadkeennu way kobceen uu fiican yahay dad ahaan waxa la yidhaahdo dhaqaale ahaanna meel fiican baynu maraynaa amni ahaanna deewaatan oo halkan aynu fadhinaa xilligan siqda dhexaa marka waxaan leeyahay aynu horay u soconno aad iyo aad baad u mahadsantiin internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 400 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah